waxaan doonayaa inaan halkan kaga dhawaaqo amar ra'iisul wasaaraha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo uu bixiyay oo ah in daartan loogu magac daro xuseen ceelaabe faahiye wasaaradda qorsheynta maanta wixii ka dambeeya inagoo fulinaynaa amarka madaxweyneheenna waxaa loogu magac darayaa xuseen ceelaabe faahiye oo ah helyay soomaaliyeed halgamaa maskaxdiisa iyo aqoontiisa dalkan wax ku biiriyey dalka sidii uu jecel yahay aakhirkiina isagoo jooga tiisi ay ku noqotay allah u naxariistaan leenahay isagiiyo dhammaan muwaadiniintii soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintii ku geeriyooday dalkan ee wax usoo daray wax noo soo qabtay waa mahadsan tihiin hambalyaan leeyahay wasiir jamaal iyo wasaaradda mar labaad iyo mar saddexaadba si rasmi ahna wasaaraddu inoogu daahfuran tahay wasalaamu calaykum waraxmatullah